qaranayaan ay sharci kala dambayniyo dowladniman u taagnahay dowladniman u taagnahay deer qaranayaan ay sharci kala dambayniyo dowladniman bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno awoodda military ee wadanka Turkiga. Saameynta military ee wadanka Turkiga ayaa sanadihii dambe aad loo dareemay waxaana ugu dambeeyay ciidamada Turkiga oo u diray dalka Liibiya iyo kuwii ka sii horeeyay ee howlgalka ka fuliyay waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga oo sidoo kale ka mid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO ayaa saldhigga ballaaran ku leh magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. ayaa wargeyska Global Firepower oo ah mid wax ka qora arrimaha militariga caalamka ayaa waxa uu ku qiimeeyay inuu yahay ciidanka ugu awoodda badan ee bariga dhexe. ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyay awoodda military ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 waxaana sanadihii dambe la sheegay in wadanka Turkiga oo sar u kac badan uu ka sameeyay isla markaana dhanka ciidamada uu ku qarash gareeyay 8 bilyan oo dollar. dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xooga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgambigii dhicisoobay ee sanadkii 2016 waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir military la yeelatay dalal ka mid ah Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn oo ku yaala meel ka baxsan wadankeeda Turkiga. dalka Turkiga ayaa sida uu qoray wargeyska GFB waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iran, Israel, Pakistan, Australia, Canada iyo Sacuudiga. waxaana uu awood ahaan ku xiga dalka Ingiriiska. awoodda ciidanka cirka ee wadanka Turkiga dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxa lagu qiyaasay ku dhawaad 42 milyan oo qof. waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda wargeyska uu ku sheegay 735,000 oo askari isla markaana ciidamada cirka. ciidanka sida tooska ah u dagaalgali kara ee Turkiga ayaa waxa ay jariirada Global Firepower waxay ku qiyaastay 355,000 oo askari halka ciidamada heeganka ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga iyo wargeyska GFB sheegay inay ka mid yihiin 10 awoodood ee ugu awoodda badan caalamka. waxaana diyaaradaha cirka ee ciidamada cirka ee wadanka Turkiga lagu qiyaasaa in ka badan 1,000 diyaaradood kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee wadanka Turkiga ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 707 diyaaradood halka kuwa wax duqeeyana iyaguna ay gaarayaan 207 diyaaradood. diyaaradaha xamuulka ee ciidamada wadanka Turkiga ay isticmaalaan ayaa lagu sheegay 87 diyaaradood halka kuwa wax lagu tababaro ciidamada cirka ay gaarayaan 289 diyaaradood. diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helicopterka ee militariga Turkiga ayaa tiradooda waxa ay dhan tahay 792 diyaaradood waxaana 94 ka mid ah yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Turkiga ayaa sanadihii dambe waxa aad u soo ifbaxayay ciidamo fara badan oo